Soomaaliya hadiisan lehelin prime minister cid shacabka intay hasuuqda haddana lala xisaabtamaynin maalintaas inta laga gaaraya hasuuqa saar u soconaya waa laazim beesha caalamka inay soomaaliya ku tiragasho dad baa jira heeg waxay jiraan maxkamadaha heeg afrika ay ka mid yihiin maalin walbana dad baa meesha lagu maxkameeya maxay ku dhacday soomaaliya inay hal maalin qof ummadda intuu hasuuqo haddana shacabka iska dhex soconaya si caadi ah dowladda federaalka inay arrintaas hogaamiso ay codsato there is no way we can allow impunity to continue mr prime minister this is impunity day in day out maanta waa gaalkacyo berri waa kismaaya maalin kale waa beledweyn shacabka meeqaasanoo la laaynaya yaana mas-uuliyadda qofkii la laaya qaadan doona inay qofkaa la ciqaabo ma socon karta arrintaas waana ka wada hadalnay annagana runtii hadda urur goboleedka igaad aniga waxaan rabaa anoo ergeyga inaan runtii arrintaas ku dhiirigeliyo maxaali maalintii qof soomaali maxkamad caalami la keena hasuuqaan wuu joogsanay aan ogahay aan hobna laakiin maalintii caadi iska noqoto inay shacab la barakiciyo magaaladan magaalo buumin bay ahayd magaalo dhismaysay ahayd dad baa maanta ku nool xaafadoodii ka kaxay duur ku nool waxay ku sugan yihiin ina garriin kuwa dhintabaaba la gartaba allah u naxariista hadda kuwa dhibaataysanya u maqan markaasaa qolka soo gashaan wajiyiin markii la fiiri murugaa ka muuqata waad wada hanaaqsantihiin yaad u hanaaqsantihiin yaad ka hanaaqsantihiin annaga waxaan u baahannahay soomaaliyeed your excellencies you must be serious haddii leaders ina noqon karin shacabka loo baneeya dad madaxdan hogaamin kara ilaahay ha u sahlo haddii kale ahayn leaders noqda shacabka isku dirina janno laguma galay wallaahi wabillaahi tallaahi naar baad ku mudanaysa annaga intaas ay tahay midda saddexaad prime minister ugu dambeysa oo la dhahay sheekh waa ciidan qaran in la helo soomaaliya ma dhici karta inay states dhismaan stateska dhismaayana state walba uu ciidan u yeesha meeqa wadamaha wax wadamaha ma toban wadan ba soomaaliya soo hal wadan un maaha oo ciidan qaran oo astaanta qaranka inuu yeesho keli la rabo siday ku dhici kartaa inay wixii aan ku aragnay videoska loo soo duray arrinta ka dhacday gaalkacyo waxaad mooda inay syria ka dhacaysa tanks tanks iyo anti aircraft missiles see shacabka looga beeganaya soo waajibaadkii dowladda qaran maa taas ma waajibaadkii dowladda qaran aaway ciidan soomaaliya soomaaliya hadda waxaad ka hadlaysaan 2016 maxaad ku gaaraysaan 2016 shacaba ma haysiin shacaba hobiya la dhacaysaan maa 2016 ku gaaraysaan waxay ila tahay inaa fikraddaas la bedelo walaalihiin dowlad goboleedka igaad iyo beesha caalamka dhiiggooda ku qumaya soomaaliya they are dying in this country hal maalin cid isweydiisa male dadka ajinabiga oo dhiiggooda ku qumaya soomaaliya waay haddii aan haysan hubka aan haysan ciidanka aan haysanna waxaa ummadda usoo gurmata ma idinka samaysaan maxaad ugu baahnayd inay shisheeye idinku imaado maxaa ugu baahteen shisheeye inuu waddankan imaado haddiiba ciidankaa la heli kara prime minister why do you require foreign forces if you have sufficient forces in the country well equipped why maskaxda ma shaqaynayso waxaad ku maqatiin kulli waa dhunsantihiin ilaahay ka cabsada waddankii ummaddiin u naxariista taasaa aniga la yidhi far midda ugu dambaysa waxaan rabnaa wada hadalka socda hadda soomaaliya guud ahaan 2016 arrinta ka dhacda gaalkacyo idinkaa moodin inay gaalkacyo keli ku egtahay soomaaliya idil guuxeedu ka yeer meel walba oo soomaaliya beesha caalamkana waxay noqotay arrin lala yaabo oo it jolted the mem the international community wa idinka waxaad moodaysiin dad deegaankan gaalkacyo keli isku dagaal inay tahay dhibaato weyn aad u keentay shacabkiina waxaa muuqata dhibaato weyn inaad soomaalida u keenaysaan waxaa muuqata dhibaato weyn inaad haddana beesha caalamka u keenaysaan ha u malaynina inay tahay wax deegaankan keli ku eg kuma eka deegaankan ha u malayn wax gaalkacyo keli inay tahay walaalayaal reer dadka ku nool gaalkacyo dadka ku nool gaalkacyo magaaladan gaalkacyo ha isku abtirinina walaalayaal waxay yeeshaan walaaltinimadiina ka shaqeeya aanan isku kindirin aanan isku kindirin nabadda nin walboo gaalkacyo ku nool ayay dan u tahay marka laga soo gudbo guud ahaan qaranka haddayba dan kuu tahay amaad ka shaqaysta adigu waxyaa dan kuu ah ma inay lagu la saxiixay u baahan tahay ma inaan soo gurmayna u baahan tahay jeneraalka militariga waa ka soomaaliya u weyn ciidanka kulli prime minister hadhii lahaa aniga
odayaha lagu wareejiyo gudiga say wada dhan yihiin fee Soomaali asaa lagu wareejiyo asaana mas-uuliyadiisa ha qaata inay tahay ciidan qaran inay noqdaan haddii saa inay yeelin cabdikariinna ma aha cabdiweelina ma aha hataa prime minister ma aha hataa kii ka dambeeya iyaga imaada asaana ilaa wuxuu ku imaado unbuu lugta la galaya haddii waxba laga bedelin ani waxaa u baahanahay waxaan walaalayaal soomaalida halkan iskugu imaatay midnimadiin ayaa muhiim ah arrinta ka dhacday gaalkacyo waa ceeb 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 maa waxa lagu farxa waxaa iskugu imaana wax maalin farxadeed maxaa farxadeeda konton qofa aasteen maxaa ku aasteen oo sab isa shem markaasaa national titles ay wada wataan it's not proper aniga waxay ila tahay arrintaas ha laga fiirsado waana implementationka prime minister implementationka arrintan la saxiixay waa maanta in la bilaabo maanta ciidamada la kala qaada shacabka isdhex maraan gaalkacyo ay gaalkacyo noqoto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad